Naagtan waxay ka mid tahay naagaha dhif iyo naadirka marka la fiiriyo taariikhda dalka Malaysia, naagaha lagu xukumiyay dilka amase maxkamaddu ay ku xukumisay dilka ayay ka mid tahay. Soo maanta Malaysia ayaan joognaa, ana ragna ena dhamayso waa codsi si aa u fahanta qisada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waanu walaashiin hodane chaalkaad iga daawanaysid. Waa bartiya iiga barateen hoda online. Haddaad nagu cusubtahay, sarooga ama furan subscribe nagu dhiirigeli. Subscribe markaa saartidna gambaleelka furasa iila socotid oo wax walba aan soo dhigo notificationka oo kugu soo dhaco. Hore haddaa iila soo joogtidna waa ku mahadsantahay. Thank you, jazakallah khair ayaan kulahay. Fadlan siin share garay oo familygaaga asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan hodan family. Boqolkiikun haddii tolo waa noo soo carfuya, walaashiin hadday idin dhahdo waa noo soo carfuyana waa dareenteena u maleyna markii kontonka xusuusataan. Likena saar like fara badan, iska saara fri mahano saar like. Aawe maanta asxaabteyda reer Malaysia soo muujiya, soo boodbooda wax badanaan dhahay. Aawe reer America fartay soo taga, landeera nimu reer America waa idinku heysta. Aawe reer Malaysia, Malaysia horta yaa iga daawado. Waa codsi haddaa reer Malaysia tahay hodane waa ikan dhisaas soo dhisaas emojigaas ii soo tuur. Maanta waxaan joognaa Malaysia Kuala Lumpur. Talo haddaan Kuala Lumpur imaado malii soo dhoweynaya. Yaa? Dadka reer Malaysia horta dad guba waaye, dadka soo dhoweeye. Laakiin hadday hodan idin imaadanayso amase ay go'aamiso inay idin timaado ma la soo dhoweynayo, taasna jawaabtida reer Malaysia iska leh. Run ahaantii qisadan waxay dhacday 1900 Allaahu musta'aan 1903 ayay bilaabatay ilaa 2001 ayay jiitamaysay. Qisadan waxay ku socotaa nin iyo laba rag iyo nin kale oo siyaasi ahay oo yaan qisada idinkaga sii hordhicin. Laakiin aktarada qisadanba iskale waxaa waaye naag. Naagtaas magaceedu waxaa la yidhahdaa Mona Fendi. Kole reer Malaysia mu qisadan haddaa maqasheen soo sheega, soo shuur gareeya. Mona Fendi ayaa naagtan la yidhahdaa. Naagtan marka waxay ku dhalatay Kangar Berles. Magaalo saas ma jirto mise tuulo saas ma jirto, bal idinkaa isoo sixi doontiin insha Allah. Kangar Berles ayay ku dhalatay, ay kusoo barbaartay. Waxay markay yaraanteedii waxay soo baratay baaleyga dadka badan anaga soomaalideenu ma naqaana u malayna, amase wax soomaali baaley ciyaaray ma arag, weli waa ii dhiman tahay. Baaleygu waxaa waaye dadka intay skirt gaagaaban ay xirtaan naagaha suulka intay ku istaagan, saas dhaa. Anaga suul ma ku istaagi karna, tiin balbalaaranahay noo wada sheekada. Gabadhan marka baaleyga ayay ciyaari jirtay, kadib waxay noqotay fanaanada welida heesaha boobka ayay qaadi jirtay. Sidaas ayay kusoo caan baxday ee dalkaas Malaysia, weliba magaalada Kuala Lumpur waaye qisadaani. Kadib waxay u leexatay dhankaas iyo waxyaabaha sixirka, allahuma najina ya rab, sixirkaas iyo waxyaabaha haddana iyo daawooyinka acshaabka dhahan carabtu waxaa waaye geedaha, dadka geedaha lagu daaweeyo iyo ma ogi soomaalideena inaan naqaano, laakiin Ethiopia kale way jiraan oo geedaha dad waxa ku daadaaweeyo oo xabashida badanaa yaqaano. Naagtana marka saasoo kale geedaha daawooyinka ayay dadka ku daaweysaa, iyo sixirka iyo ruuxaan iyo afaaraha baabkaas waaweynka ayay ka dheeli jirtay dadka. Weliba waxay iyadu ay sixirka kasii caawin jirtay waxaa waaye qofba qofka uu ka lacag badan yahay, qofba qofka uu ka mansa badan yahay, qofba qofka uu ka martaba sareeyo, inkastoo Ilaahay dhankiisa aa u siman oo addooma aanahay, iyo weliba siyaasiyiinta. Okay, nin marka waxaa jiray oo u imaaday 1903, yacni kulankii ugu horreeya waa 1903 bishii Juun amase bishii lixaad 24-keedii ayuu u imaaday. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Mazelan Idris. Waxaa waaye wuxuu ku dhashay Batoltan Bahang, gobolka Bahang, maadereerol saxmiya magacyadaasi. Horta aniga websiteka aan kasoo qaatay waa ku kalsoonahay, oo websaiti waxaa waaye caalami ah oo dalkaas laga leeyahay weliba. Laakiin waxaa idin weydiinaya waxaa waaye magaalada maan magaceeda sida saxda ah u dhahaya camal waaye, ma fahantay? Markaa idin leeyahay magacaas okay miya. Sidoo kale hadda anaga dalkeena caasimadeena Muqdisho waaye, aniga Muqdisho halkan ka dhiilaa Makadisha dhaha camal leh waaye, maho? Markaa ma fahantiin? Saas waaye.
Batol tahan go waliba gobolka ahaan Bahang ayuu ku dhashay ninkaas nin siyaasi uu ahay oo waliba taf ah wuxuu ku soo bartay wax dalkaas Mareykanka ah ayuu ku soo bartay ahayd qaybta siyaasadda kadib ayuu wuxuu imaaday dalkiisa Malaysia wuxuu jecelaysay markaa inuu ka qayb qaato qaybta siyaasadaha qayb kamid ah inuu ka qayb qaato ayuu rabay dad aan markaa u tilmaameen naagtan oo ku yiraahdeen rag siyaasiyiin ee markaa ninkan xisbiga uu ka uu rabay inuu isku soo sharaxo ayaa waxay ku yidhaahdeen naag Mona Lee yiraahdo ayaa anaga naga caawiso oo sixiri waxbay taqaana lacag badan waaye laakiin lacagteedaas badan waa u qabnaa oo lacagta ay naga qaadanayso iyo waxa ay noo qabanayso waa isleeyihin sababtoo ah kursigii ayayna gaarsiinaysaa qof maa sixir maa qof wax gaarsiin kara ilaahay baa naga leh almuhim dadan ninkan markaa waa loo soo tilmaamay ahayd ninkan Mazelan Industries Social USA daas ayuu wax ku soo bartay okay Mona waa fahnay hodan ee labada rag ee kale yaa labada rag ee kale waa Maxamed Nuur Fendi yaani Mona Fendi odaygeeda okay iyo nin musaacid kiyooda ah oo gacan yara camal u aha oo magaciisa la odhanayay Al-Ijraymi Hassan Mona iyo Maxamed ay waa zooj iyo zoojadiisi wuxuu ahay gacan yare sawiradooda waa u kala jeedin soo marka sixirka iyo waxaan waxa Mona ka caawin jiray odaygeeda iyo musaacidkeeda ama sa gacan yareheeda okay markii balan ayuu qabsaday 4 June dhamaadkeedii waxay ahayd balan qabsigii waxay ku tiri waxaad ii timaada 1-da bisha 7 ii imaaw yani taariikhdu markaas waxay ahayd 1993 okay buu ku yiri laakiin maxaa dhaqaale ah oo aad iga rabtaa ama si aad iga baahantahay waxay ku tiri lacag ku dhumaa lacag qiimo dhan 2 million oo ringgit ma laga isticmaalaa dalkaas Kuala Lumpur almuhim 2 million oo ringgit ah ayaa kaaga baahanay bay tiri kaashahan hadda u dhiibaysid iyo saa u dhiibaysid adiga ku taala laakiin aniga 2 million oo ringgit ah ayaa u baahanahay si aan kugu fuliyo howlahan aad rabtid markaas ku yidhi 500 oo kun oo ringgit oo cash ah ayaan ku keenaya iyo 3 xujad ama si mulkiyada guriyo isna markaas oo viloyn ah oo ninkan markaa Mazelan oo aabihi iyo dadu dhaxaltooyay ay u heysteen 3 xujadood ayuu u keenay iyo lacag 500 oo kun oo cash ah markaas ku yiri waliba xujadahan ku yiri ma u baahanaysaa inaad gadid si aad lacagta u soo ceshatid laakiin waxaan sameyn doonaa marka hadda ahaan u sii hayso damaanad ahaan marka aan gaaro siyaasadda kursiga aan rabo aad igaarsiisid waxaaga kala hafka waanan 500,000 ringgit kaaga waxaan kugu siinayaa cash laakiin hadda damaanad ahaan u sii hayso ayuu ku yiri okay sidii ayay marka ku heshiiyeen wuxuu u yimaaday 1-da bisha 7 gurigiisa iyo gurigeeda ay ugu tahay marka ayadu sida la sheegay duqoska sixirkan iyo baladan iyo baqtigan waxay ku sameysaa leerida qofka way jiifisa haba jiifisa qofka wajiga ayay u jiifinaysaa yani dabar dadka ma loo jiifiyo laakiin asagu waxay ku tiri abaad wajigan saan guurisan u jiifo ma fahantay wajiga dhulka dhig kadib jiifo markay jiifad markuu sas u jiiftay waxay ku tiri isku kaydiib yacni wax muqaawamada ha sameynin anigu adiga ayaan ku caawinayaa sixirka si uu u hirgalo waa inaan rooxaantii iyo soo dadajiyo afaarahaas waaweyn waa ilaahay ma noo kaso si uu soo dagan adiga wax dhaqaaqo sameynaysa yeesan jiri taasna ayada ayaa afkeeda maxkamada horteeda kaga leh munadaasi markuu jiiftay flowers ayaa lagu kordaadiyay runahantii yani ninkaas sida ay u dishay I don't know, website-yada magaciida haddaa ku qortaan Mona Fendi oo Malaysian ku magaalada Kuala Lumpur lagu eedaamay 2011 wuu ku soo baxay news-keedo aan inoo wada ninkii isla markiiba yani qorta ayay ka jirtay andan asaga dhana waxa ka dhigtay iyadii iyo waxa caawinayay ninkeeda iyo gacan yarahaa of course oo gacan yarida markuu ninkan u soo galay siyaasiga ah banaanka ayay ku sugayay ahad 18 qaybood ayaa ninkii laga dhigay markii laga dhigay gurigeeda markaas aa u jeedaan oo gurigeeda waliba waxa la leeyahay ilaa iyo hadda Kuala Lumpur waa jira oo dadku still waxay u sii isticmaalaan waxyaabaha sixirka ee dadka qaarna visit ayay u tagaan dadka day garanaya naagtaas taariikhdeeda soo gurigaas weeyaan guriga ee ninka ku dishay ee ku balamisay ilaa haddana wuu jiraa gurigaas sida ay sheegayso wargeysto aan inoo wada 18 qaybood marka laga dhigay qayb underground ah oo loogu talagalay in meediyada ay ku qarsadaan oo ay ku aasaan halkii ayaa ninka lagu dabaray ninkii sheekadiisi halkaas ayay ku soo afjarantay okay hadan miyuu u sheegin miyaa inuu naagtan u socdo qof
maya muusan u sheegin. Ninkii markuu laba maalmood sii maqnaa oo wax khabar laga waayey iyo hugun iyo dhaqaanteed kale, nin siyaasi waa noloshiisu da mar walba khatar ay ku jirtaa, ayay faamiligiisu 3 July 1993 ayay booliska wacan ku yidhaahdeen dee laba beri ayaan ugu dambeysa 48 saac. Wax akhbaarana kama haynu markuu baxayn qof uu u sheega meeshu u socdo ma lihiin. Booliisku markuu way raadinayaan, already raadiskiisa waa lagu jiraa, laakiin meel ay u maraan ayay weysan yihiin. Okay, see lagu ogaado waa. Waxaa lagu ogaaday ninkii ayada gacan yaraha u ahaa Al-Ijraymi Xasan oo sawirkiisa u jeedin markaan waxay eedo sawirkan markii la qabtay. Waxaa lagu qabtay ahayd xashiishad asaga oo gaarigiisa ee u saaranta xashiish ama sanacas ama drugs u fantidbo ayaa gaarigiisa u saarnaa ahayd asaga oo jidka socda markaa ayaa nasiib stop and police ayaa stop gareeyeen markii la baareen nacasaas ayaa laga qabtay. Okay, waa la qabtay markii la xiray baaritaanka, yaani intee ka keentay ayaa ku dhiibay baaritaana imaanay moogtahay. Baaritaankii marka ayuu ka sheegay uu yiri anaga dad ayaan dilay, yaani san anaga dad ayaan dil. Ilaahay marka uu ma aragtay qofka horta sideedaba dhiig bani aadam ma qarsoomay Soomaali kuma maahda, ilaahayna qofka markuu xaqiisa banaanka keenay gooni waa. Hadda ayay dadkan dil ma loo haysanin baninkan, waxaa loo haystay kaliya waxay tahay in uu nacastaan wato sidii hafkiya soo xaday anaga dad ayaan nin ayaan dilnay. Yaa waa qofka dishay adiga, yaa waa sidii ayay ku timaaday marka hadalkii iyo inay munag iyo ninkeeduna ay ninkan la dileen. Waxaa lagu yiri marka soo bax nagey meydka meesha uu yaalo si aan ku aamino, haddaa been sheegaysina jeel ayaa lagugu xukmini doonaa. Yacni labada jeerba ma fakanaysid, haddaa been uu sheegtina waa ku xireena, haddaad hadda aad runta sheegtina kor iyo hooskii la xiraatay, yacni dil iyo mukhaadara laba isku tahay. Okay, wuu kaxeeyey, laakiin inta gurigii la geeneen ka hor Muna iyo ninkeediina waa joogaan moogtahay. Weliba Muna waqti xaadirkaas guriga joogtay, ninkeedu waa u maqnaay ahayd guriga, waa la xaasiray amase booliska yaani 4 kiis ka joogsaday. Sidii ayaa gabadha lagu qabtay, meydkiina ninkii ayaa waday undergroundkii. Wuxuu yiri yes, meeshaana ku asan kale soo faqayna waaba 18 qaybood qof, 18 qaybood laga dhigi ma dareemi kartaa xasbiyallah wanicam alwakiil. Sidii ayaa markaa Muna iyo ninka Al-Ijraymi waqti xaadirkii lagu qaaday, ninkeedana sidii loo raadinayay hal beri kadib waa la soo qabtay asoo rabay inuu baxsado. Laakiin shayga la yaabka mudana wuxuu yahay, Muna maalinkii ay ninka dishay feeriya, markay ninka dishay waa ninka wuxuu u imaaday 4 saac habeen, habeenay bay ahayd, wuxuu u imaaday 4 saac habeen markay ninka dishay subaxnimada. Muna subaxnimadiiba way baxday, waxay aaday suuqa, waxay soo shopping gareysatay, waxay soo gadatay gaari Mercedes ah oo markaas socday taariikhdiisu 2020 oo kale dadka u gadanayaan camal. Gaari markaas socday oo Mercedes ay soo gadatay, waxay sii balansatay dhaqtar oo camaliya tajmiil ah amase surgery-ga naag wajiga ku sameeyaan, daan la taago, af la taago, naago orka u soo siiyo ay leedahay arkay. Wallah, naago waxaad arkaysaa ilaahay dibnaheena quruxda badan inuu sameeyey. Ofku shaqska dhaqday bala idin dhibsatay foolxumaga lacagtaada ku gadan waa xuquuba adduunya. Almuhim, camaliya tajmiilay sii balansatay ahayd gaari Mercedes oo markii cash ay ka bixisay ayay soo gadatay ahayd, dhar ayay soo gadatay. Intee lagu ogaaday waa lacagtii 500,000 oo ay ninkani cash ahaan u sii ayaa akoonka qaar ku shubtay, 300 oo ku lacag gaaris ayay ku shubtay, 200 ee kalena ninkeeda ayaa asagana akoonkiisa ku shubtay, kan kalena dee waa layska aamusay, wax yiniisha lagu aamusay, awalba gacan yaruu ahaay. Almuhim, sidii ayaa lagu ogaaday naagtan in ay iyadana sooba shopping gareysatay. Waxaa la soo qabtay Muna iyo 5 July 1993 maxkamadoodu waxay socotay ilaa iyo 1999 maxkamada dalkaas ee magaalada Kuala Lumpur ku taalay la yidhaahdo Timirlool, magaca saxan u dhahaa Regina. Maxkamadaas Timirlool ayaa lagu maxkamadeynayay ahayd. Waxaa lagu xukumiyay 3 in lagu xukumiyo dil toogasho ah, laakiin ayaga 2 jeer ayaa waxay rafcaan qaatay Muna iyo odaygeedu, kan kale da maskiin uu iska ahaay. Muna iyo odaygeedu 2 jeer
أي رفعان قاتل لكن ولقد ديدي إيه رفعان كاس إن لو أقبله أو يعني سد إيه نينك أودي لين وحش يد أه ولي بقى أسر أو ولي بقى أصلا شوبينج كاريستن أي لوجة ديدو حلوير النو ديل أيات إذن كتين سد إيه مركة أيات ديل كلو حكومية وحنا ديل كلو فلية كوبية طبعاً كي نوفمبر لابد يكون إيه كودي مركة تاريخ دوقات صباح سديت سديت دي صباح نما أمس لابد ساعة صباح أيات ديل ك لغو حكومية مونا إيا الإجرامي إيا محمد نور فندي أو أهاي نين كيدا لكن واحا لايابك مودانا واحي إياد مونا مرار مركا إن محكمة دي لقيهين إيا لغا صو وضو نر شي شيك إيا أو قرحاني حيرانيسا كامردين لغا قادة مركا عرتوي بقص ليسا وليبو إن واحا أنيقيا أن لسي يابا واحيات هاي وحي مركي إن لدلاي أو دي يعني حريق دلدل أيوها ديلك لغو حكومي إن لدلدلو waxay tiri waligay waan noolaan doonaa yaani kelmadii ugu dambeeyay oo markii xariga loo suraayay ay dhahaysay ku celcelinaysay wuxuu ahaay waligay waan noolaan doonaa markii la daldalay kadib saddexdooduba muddo 4 saacadood ah ayay sadawdi u laalaadeen yaani si ay aan dadku ay shuur sameeyaan yes waan inta loo dhigi karo halaas dhan cabsi lama marway arno 4 saac dhan ayay daldalnaayeen sidii ayaa lagu aasay kajang ayaa lagu aasay meel la yiraahdo kajang haye way idin kaasi maadareela I hope in idin ajibsa aw reer maleesiyana jawaabtiina waa sugaaya sin share gareey I hope in idin ajibada idin ku dhelay clipkan karaali naqda wana walaashin hodan inta aan ka kulmino video gan video lamid waxa idin kaga tagaya fi amaanillaah.